iyagii buu masharafada ka tartaray bal waa maalintii ciidanka qaranka ee idin meey qaranka ma waxay noqotay salaamada uu qoray lagu taagtaagane leenaan SSB iyo buu dhalkay bal miyaanay degin eg mucaaradnimadu waxa weeyaan waa inaan beer uga dhimin maanta hadduu joog baliya waxa ku tusaya hadduu bixir muuso kala xaala oo muuso mucaarad xaala wallahi ma shaahin beer ma ka dhimin wallahi ma shaahin oo billahi shaahin miyana xasuusnay markii uu ciyaal ku mucaarad gaayay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un xabad buu la galay aday siiraayay muxuu ku oran jiray shaani baa ridaya saab shiir aan dhiganina waxay doonaan sumeey ku naam de inaadir waa maxay mushqaanta intaa leeg ee dadnimada xumada warde maaha meeshan waa la xisaabtamaya yani dawladdii aad rabtay inaad maamushi maxaad maabar jecelada macawis leedaabaad ciidan kugu nimankii dhulbaanta xanaaqay oo lix bay la bixiyeen oo dileen bal ilaahay baa kugu dhaari caqligaaga lagu ciyaaraya ka war inaadeer waxaada caqliga ugula yaabaynba caqliga imiga reeshiisa caqii hore miyaad maqli jirtay niman maya dhaqankeenaba maahe nimanka reeshiisa caadaa sheegaysaa rahmo yar bay la dhigayaan wahaab bay la hadlayaan waxay fihimeen ayay la sheekaysaa iyo hablihii gabadha shaba waa kuwaad kuwii xataa isaaqahay ee garow tegay leh linkaad cabaysa wabal caqligaasay nahdukuma caqligaas weeyaan caqligeenu haddii runta aynu ku wada hadlayno marka hakaya maxaad ka sugata duu yaa lixdaa la qaaday inaan waxaan iska oo wax lagu xishoo wax laga xishoodo laakiin mar waxaan ka cadhooda anigu dadkayga ka cadhoodo dadka ummadiinan waxaasaada waryaa xaaqa oo dhammeeya oo bal iyo quality ku soo reeba kuwan haddana waxaan ka sii xanaaqaa oo dhiiga ugu sii cad dadkan liidarka isku sheegaya ee berintooda kabaha usoo xidhanaya ee kula anaa ku xukumaya iyo laawajkoodan iyo aragtidoodan aan arkayo ku hadlayaan iminka waxa iminka gabadhaleeda qadan waxaan kusoo xiraya qadan qaran maalka waa ti meeshii joogtay cirna isku qaadeen wallaahi gabadhaasi waxay dhaantaa guddoomayaasha yurub iyo maraykanka ee wadani jooga oo dhan magaalooyinka wujiyaasha oo dhan joogo dhan waayo iyadu halkaa dala soo fadhiistay adeeg la soo fadhiistay dad baaba u keenaysaaba oo waabay hadlaysaaba ande inaadan u fiigso marka aniga inaga daa wallaahi bilaatulahi anigu waxa weeyaan waa anigu wax intaan arkay unbaan arkaya waxa weeyaan waxaan arkay ceella ma maqlan maqa jirta cidna waa maqan anigu idinku muusead ka hadlaysaan wallaahi muuseyaal baa jira muuseyaal waa wada muuseyaal muuseni oo waxaan arkayaa waxa soo socdaan arkayaa waxa soo socdo waxaan arkayaa meesha oo maqaaxi noqotay ee nin walba wareya maanta aad aragtaay ma ku odhan kari weyday berintooda markaad xukun qabsatid ma waxaad odhan kartaa yacbad odhan karta waxaad odhan kartaa waxaan xaq uma lihin mar ee qaleylkaa lagu qa waxa weeya qaydinkeen ku qalbsanayna waxaan kule dubow neefka waa kaa intanaad leedahay garabkanaad leedahay tenigaanaad leedahay lugtanaad leedahay intanaad leedahay take it or not haddaadan qaadanayn limit mid kalaa siinaya
kaasina wayno karkariye oyno karkariyay arimaheeni aynu ka hadlaynay ilaahay tisa kala khair waxaynu aragnay waxay yiraahdeen ay suuqa soo galiyeen lixnin ayaa durbaanta la baxay ya markii meel alaale meel durbaanta loo maro la waayay ee maxabiisi wax kala hadla la waayay ay u tagi kari waayeen ee waji waayeen ee ay gabaxleeyeen ayaa wax ilaayeen durbaanta lixnin buu la baxay السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أبتي يسوع قابي وساك الصلاة ولا شقتك يا. سؤال على ما هرجيسة وقت يوجد بيسة كرن مايو لكن أنا مدد ويد الله يتوم بلوت أياك سو مرة هاي. وين؟ نك سو ولا دي كرو وصلنا. واقف. مركا هرسي هرسي أرضو واحد أركي أنا جو أول سلامي. لوكن يشري تونكي 2015 كيراي واي at that time وقتي عاتي he was so powerful at the so powerful مركا هادرنا و خو سوغليا سيدي وقتي غاس او هوس فديي ان سيلايو ملحوي سيلايو هوس فدي ايو فيلانيا انو اسغو غاد كو هين دورو باور كماشا مركا لا هورتا كركريه المشكلة دريمة يوحوية ذاتك مامولك السوغية إلي قبطان أيو أغيا هاي سيدة أي وحكية اللي دونان يا سيدة أي هيدي ها هي على كيس واحو غال
عاد كيس أرجع وأفهم يا بيكوس أرجع وصار كده وصار تابصلي أو أرجع يحرش واش صلاني أي والأوجع يسوي وحوران شذا أي وحي يالي دونال شو ما تقول أرجع ونكبر بين الحصان الهرت ماشى وحكد دونا كتك بورو قنجو بور داري هرا أيوش يعني صعب كي كركرية كسوس صعدة hadmu dhaama kan in la iska sii hayo inta dad generation kale dad kale oo een bilmatel arigu waxa madhi ila karkariye kula tagilaa niyo sameeyso group fikra oo consultant ama waxa doonan baa noqdaane group fikra sidii maaragtay loo meel marin lahaa een wax la yiraado maaragtay maamul wanaagsan ama dad wanaagsan ay hoggaanka u qabtaan oo maarke group dhala somalgal anigu part waan ka noqonaa een diyaar baan u ahay inaan ka noqdo maadaama anigu deegaanka deewooyiga ba reer wooyiga yahay een taas aan dhila inuu sameeyo waayo fikirkiisu absolutely mar walba wuxuu taabsanayaa yaani boqta meesha ay ka dhimato ayuu taabsanayaa incredible een aad iyo aad baan xagga maarkay ugu maarkay een ugu boogaadinaya een tan kale waxaan rabaa inaan taabsado tii ahayd aad taabsatay maanta de waxaan maleeynaa araba ku soo diray aynaba oo ay ku dhacday bankrupt hadda bankrupt caadiya waayo sababta een wiilkii oo qayliy oo kula meeshii waa xidantay aynaba waa xidantay maxaa xiday waa xiray cashuurtii lala sii mari jiray marka Hargeysa laga yimaado oo ay cashuuran jirtay wixii la saacadood ku socda iyo waxa la saacadood ka soo socda ay cashuuran jireen labada jeerba ayay maanta weydiin bal ka warama waqaaliba wuxuu masaa waxa ka baqaya caynaba inay ku noqoto sidii ay ahaan jirtay toddobaatreedii iyo sideetamadii iyo sida ahaan jirtay anigu shan iyo siddeedkii baan maray waxay ugu dambeysay baan u maleynayaa 1985 ayaa igu dambeysay dee yacni waxaa ku maray guuraan ku maray somal girl yacni waxay ahayd xataa tuulo xataa laguma sheegi karin tuulo wallaahi billaahi tuulo haddana waxay igu dambeysay oo aan dib u soo maray and let's say 2018 meshiyo shidmaysa oo adiyabayso oo magaala ah soo agar 1985 markii ii xigtay waxay 2018 marka yarka sheegaya waa yarkii xabadaha u siitay ee dhul baahantaha ayaa kula goor meeshii waa xidantay aynaba waa xidantay marka dadka hadaba realityga waxaa muuqata inay soo taabsanayaan kolba ay si degdeg ah u soo taabsanayaan oo arkayaan wixii ay awal heli jireen amase ay haysteen oo iyo hadda waxay tahay xaaladdu soo magal taa marka taa uga gudbo krabka caynabo oo dadkii meeshii ay ku noolaayeen ayagu iska xabadeeyey oo iska eriyey ninka odayga ii sheegay muxuu ahaa isma naqaano weligay shaadun ba ka maqla jiray dadka aanan aqoon ayuu ka mid ahay inkastoo Soomaaliland madaxdeedu dhan is aragnay barigii dhoweydaan tegay anigu ma raadsan mana u tegin muxuu ahaa maxamed muxuu ahaa ninka kornelka ninka kornelka ee wasiirka arrimaha gudaha sidaa u hadlayo waxaad arkaysaa waxaad mun kala soo dhex bixi kartaa wax kale maaha dadka wax maamulaya in ay wax u dhiman yihiin inay waalan yihiin markuu ka hadlayo gaban kongareska Maraykanka ku jirta oo Maraykanada oo dee sharcigeeda aanan muranba ku jirin oo kongareska fadhida kursigeeda kursi kongareska fadhida marka uu leeyahay ha la soo raafo ha la soo celiyo is incredible waa wax ajiiba markaas waxaad suwadiinaysaa dadkan wax maamulaya ee meesha fadhiya kalow maskaxdoodu ma dhayiin iyo ma miyir qabaan soo agar marka ninkule gabadhaas la soo qaado ha la soo celiyo oo kongareska laga tuurayo dad baa doortay waxay doonaan ha doortaan be ala soomaali ha noqoto ma cidii doontaa noqotee dad baa doortay
سوالك قبل هو قبل شرعي شرعي لأنه كنت جوكت أودنك وابا مرايكنا هذا قبل مرايكنا أيو قولي يعني أهل هل سو مسافرين مرقا قف كاسي سو مالي من ويديني يعني ممير قوا مسو مير قوا أنا هو حقيق وحي قولي يعني داد أنا مير قبين أو أنا مدحوذ في يومين مرقا سو مالي لأن وحا مامولا داد كاسا مامولا سو مالي قرأ marka ninka dhex tagay ee dhex jooga ama se study ku sameeya dadkaas aad fahmaya situationka Soomaaliland wa Maxamed wuxuu magaciisa ay fakadeen maxaa magaciisa situationka dadka waxay ku sugan yihiin Maxamed ka imba sheegaya situationka ay ku sugan yihiin absolutely waxaad ka akhrisan kartiin محمد كاين that's all ما الكلام هؤلاء لنا محمد كاين وحد كان رسالة سن situation كذبتك كله الصومالا مير كولا يمان كولا حق عساد كان رسالة سن ده عادي كمان ولا إره هذا الكيس بده هذا يبقى ده محوق على كلام nothing ما نبغاه تسوي عليه كلام مايا ما إن إيسا إيوه إن سمران بو relationship كده سعودي كده مايا ما قانينه ده انتو تقو إن ملحوينها جبوتي وتقو ده ونيه ده normal ده عادي جني نوغنك باشا مو جيتاس مشيك كده إن أغلق أنا مليه إنو نساء لسيسو ديغو ما قران كده على كل حال كبور راقي ماي وحقولي إن سلطان inta san dadka ugu soo koobaya saaxiibka karkareena waxaan fari lahaa waxa dhig saaxiib dhigaas ku karinine inta waxa kugu dhex jira dadka la qaybso oo sameeyso sidii maamulka Soomaaliya Soomaaliland ama Soomaaliya oo weerba sidoo kale noqotay Soomaali baatay iyo Soomaaliga baan aan u sameeyo lead group kaasi badbaadinta Soomaaliland aduu sameysan lahayd balla isku eeg ba inta aan dhila inta aan ka baxay walaalisa ka la xeer raggeedi raggeedi ilaahay cilmiga iyo aqalka baydiinta oo ka محان كو إلى هداي محمد حاشواتو مركو حنية محمد حاشال قالتني محان كو إلى هداي محان كو إلى هداي علي عرب وفالي محان كو إلى هداي يا جاهل هجردام يا جاهل هجردام يا جاهل هجردام وإن لسون سافريا أو شرعي قلقا قادا أو كون غريس قلقا سارا ورمقول الليلة بل يبقى اسكو دكتا ورنغو عقلي عمركو دوفار كان نغضو وعينكا ورري كنت سندات سعيد مسرراني اهي اهو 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 مي مي اوكي عمي رريك اهي بيا مدادية وي اهي تاسينا مركا اوحا يلاه دين واحد ابتقي سوق ابسان لي ابتقي سوق ابتقي بان سوق ابانا ياساك ابتقي بان سوق ابانا يا نكي لو ارنشري نكي لو ارنشري يعني نكي لورن شري أبوان شمراي ونوغا ورمين دونا المبلسو أيو أيو نوغا ورمين دونا أبوان أبتي عدنا وانكو دوبي وحاسي سوق سوق لينا شري منين وادو قيدو حياي شيكي شرين لما كو ابت ياشا هاي يدكو إلا بارين بانتا إيو بربغانتا إيو حدد إيو مرشدي جيب إلى أهلي بأهورك الله قبقى قبقى ابن آدم كاهي هاي أو سجارة حارب ومغلية أساس تابع هاي نعم هاي واحد دفع كنت